diinta islaamka walaalku nahay diinta islaamka inaan isku qadarina laynaga doonayaa walaalayaal oo qofka muslimka muslimka kale waa walaalkii walaalka muslimka haddaad wax taraynin sharkaaga ummadda ka hayso cala kulli muslimin sadaqa waagu markuu baryay buu rasuulku yidhi qofka muslimka sadaqa laga rabaa inuu dhiibo in lam yajid buu hadduu haysana fayacmalu biyadihi gacantiisu shaqo ku abuuri